عافيناك حروريه وعروله تكوه وضع وداني لبنان عينيني وعرفينا هلا يسيو اركع في ماكا اركع في ماكا kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada mar kale barnaamijka halow doktor oo xilligan aanu toos idinkaga soo tabinno toddobaad walba istuudiyaheena magaalada London iyadoo dad badan aan hubo inay barnaamijkan si weyn u sugaan oo ay ka faa'iidaystaan barnaamijka waxaa noo soo diyaariya doktor cali macow aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta soomaalida ee aqoonta durugsan u leh dhinaca daweynta cudurrada iyo guud ahaan caafimaadka dhakhtarka waxa uu iminka joogaa magaalada nairobi xarun caafimaad ayuu ka furay xaafadda islii waxaana uu ugu talagalay dadka soomaalida meel kastoo ay joogaan inay halkaa ugu tagaan si uu u caawiyo una daweeyo haddaba toddobaad walba barnaamijka waxaynu ku soo qaadannaa mawduuc kadibna telefoonada ayaan idiin furnaa meel kastoo aad joogtaanna waadna soo wici kartaan si aad uga qayb qaadataan barnaamijka barnaamijkeenna waxa uu maanta qaybta hore dhakhtarka noo soo diyaariyey waxyaabaha keena cudurka dhiikarka iyo khataraha uu sababi karo iyo sida looga hortegi karo in qofku markii horeba aanu ku dhicin cudurkaas dhiikarka kadibna telefoonada ayaan idiin furi doonaa adigoo barnaamijka ka faa'iidaysan kara su-aal walbana aad soo weydiin doontaan doctor cali macow aweys waa mahadsantihiin daawadayaal sida aad barnaamijka ula socotaan toddobaad walba doctore ku soo dhawow mar kale kalsan t v barnaamijka halow doctor marka labaad barnaamijka mawduuca aad ugu talagashay maanta ee dhiikarka noo sharax dhibaatooyinka uu keeno cabdulqaadir nadaara aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa bismi illaahi araxmaan araxiim waxaan u mahad celinayaa kalsan t v shaqaalaheeda oo dhan iyo inta madaxda ka ah waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin fursadan fiican aadna siinaysaan aan dadka ummadda soomaaliyeed aan tala takhtar aanu siin karo marka dambe waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu khaasatan reer kenya meel kasta ay joogaan reer nairobi waa salaamayaa iyagana assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayaan leeyahay markaas kadib cabdiqaadir nadaara markaan dib u soo noqdo waxaad i weydiisay cudurka dhiikarka muxuu yahay iyo sidee oo u bilowdaa sidee lagu gartaa saameyn muxuu yeelan karaa cudurka dhiikarka la yidhaahdo horta boqolkiiba 85% lama yaqaan meel uu ka yimid oo meel kastuu ka imaan karaa qof kasta uu ku dhici karaa lama garanayo cid kuu sheegi kara male idiopatic baa la yidhaahdaa idiopatic markii taasu laga baxo 15 soo haray ayaa wuxuu cillad uu ka yimaadaa keliyaha haddii aad dhibaato ka qabto dhiikar baa kugu dhici karaa dhibaatadaas oo marna ay tahay buro oo la yidhaahdo feyo chromosytome la yidhaahdo oo kelida korkeeda kasoo baxda ama haddii kelidaba aad ka jirato dhiikar ayaa kuu imaan kara marka ugu horeysa brotein baa kaa daadanayaa kaadida brotein baa ku jira wasaqaa ku jira wasaqaas dhiikar baad marka dambe uu kuus bedelayaa oo dhiigaaga uu karaya inta kaloo soo hartayna wuxuu ka imaanayaa wadnaha wadnaha laftigiisa dhiikar buu keenaa marka wadnaha weynaado oo weynin uu keeno dhibaatuu ka yimaadaa oo dhiikar baa yimaada haddow dhiikar aad qabtadna wadnaha wuu weynaadaa laftigiisa cardiomyopati wax la yidhahdaa jira oo laftigiisa dhiikar uu keeni karo markuu wadnaha weynaado oo bresharka uu kaco markuu kaco haddee dhiikar baad qabtaa baa la yidhaahdaa marka saameyn muxuu samayn karaa oo dhibaata muxuu geysan karaa dhiikarka wax la yidhahdo wuxuu dhibaato geysan karaa haddana markii dib loogu soo noqdo haddii dhiikar aad qabto haddii dhiikarkaas aan si fiican lagaaga daweyn oo ah soomaalida markay kuu timaado aad weydiiso maxaad qaadataa dhiigga muu qaadataa waxay kuleeyihiin marmar baan qaataa markuu igu karo dhiigga ayaan qaataa saasu ma suurogelayso dhiikar haddaad qabto waa inaad toos daawadaada u qaadataa
oo markasta aadan ka harin oo waqti kastaaba daawadaada ay waafaqataa oo maalin walba aad qaadataa. Laakiin lama rabo marka dhiigga uu karsan yahay madaxa ay xanuunahay dawaasa qaadanaya marka dambena waa dhaafayaa. Dhiigkarka looguma talagelin waa dawo aad iyo aad muhiim u ah oo in loo la qaato loo baahanyahay. Haddii kale wax badan buu ku gaarsiinayaa, dhibaatooyin badan buu ku gaarsiinayaa. Waa tahay doctore, marka cunnooyin qofka kaalmayn kara oo dhiigkarka ka yarayn kara, jirkiisana fitamiino uu ka heli karo, caadiyan miyaa jira? Inta badan dhaqaatiirta dadka waxay kula taliyaan cunnooyinka inay u kala soocaan, marka arrintaas ka waran. Aad baan kugu mahadcelinayaa, si fiican uma fahmin laakiin waa ku sheegayaa. Horta dhiigkarka laftigiisa waxaa jira cudur oo dhiigkarka keena oo ka mid ah cayilka. Cayilka markuu qofka cayilan yahay dhiiggiisa wuu karayaa, wuu imaanayaa. Cayilka laftigiisa waa cudur, cudurkaas dhiigkar uu keenaa. Laakiin haddii cayilkaas aad iska rido oo cayilka uu kaa dhaco, dhiigkarka daawadiis ma u baahnid. Asaga iyo sokorta waa isku mid. Haddii cayilka aad iska ridid, aad iska shaqaysid oo cayilkaas uu kaa yaraado, daawada dhiigkarka waxa ay u badan tahay inaad iska dayso aadan u baahnayn. Laftigiisa waa dhib kale. Laakiin cudurkan dhiigkarka la yiraahdo, haddii aad qabto daway leedahay, daawadaas haddii aad qaadato waxaa la rabaa laakiin maalin kasta daily inaad qaadato, markaas dhib ma laha. Haddii maalin walba aad qaadato, dhibaato ma laha, wuu kaa harayaa, wuu kaa joogsanayaa oo maalin walba. Laakiin haddaad dayso laba maalmood, saddex maalmood haddaad qaadan, meeshuu kasoo bilaabayaa wuu kacayaa. Marka haddii marna uu kaco, marna u dego, marna u kaco, marna u dego, marka dambe saameyn wuxuu ku yeelanayaa wadnaha iyo kelyaha ayuu aad kugu dhibaateynayaa. Waa tahay doctore, mii maqlaysaa hadda? Ma codkaaga waa iga go'aya, waa iga go'aya. Waa tahay hadda waa i maqlaysaa, umalaynaa. Cuntooyinkan ku dhahayo, cuntada dadka cunayaan, waxyaabo dhiigkarka khatar ku ah miyaa jira oo qofku iska ilaalin karo? Haa, waxyaalo ayaa jira. Waxaa ka mid ah cusbada, haddii aad cusbada badsato wuu ka imaanayaa. Qaxwada ayaa ka mid ah, qaxwada haddii aad badsato waa ka imaanayaa. Haddii subaga badan haddii aad badsato, kolesterol baa kugu kacaya, triglyceride wax liyahdaa kugu kacaya, marka HDL iyo LDL wax liyahdaa kacaya laftigiisa markuu kugu kaco, dhiigkarba imaanaya. Cuntooyinka waxaa ugu muhiimsan sidaan hadda ka horka hadalnay, maaragtay bariiska iyo baastada iyo muufada in la yareeyo oo aad yareyso, qudaarta abadsato, subaga badan, saliidka badan iyo cuntada shiilan iyo laftigiisa dhibaatay leedahay oo dhibaatadiisa way badan tahay. Marka dhiigkarka waxaa u daran oo hadda la yaqaan waa cusbada iyo mataqaanaa kafeega iyo mataqaanaa waxa la yidhahdo subaga. Waa tahay doctore, xiriir maa ka dhexeeya kolesterol, dhiigkar iyo sokor? Inta badan dadka waxaa la yidhahdaa waa cudurro xiriir uu ka dhexeeyo. Abdulqaadir Nidaara, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Haa, xiriir bay leeyihiin dhiigkarka iyo sokorta. Dhiig waa wax isku xiran. Haddii sokorta aad qabto, dhiigkar waa kuu imaanayaa. Haddii dhiigkar aad qabtana, mataqaanaa sokorta way kusoo hagaagaysaa, waa kuu imaanaysaa, ama kusoo horumarta ama kuu dabamarta, laakiin waa imaanaya. Waa tahay marka da oo gooni ah ma jira qofka da'diisa dhiigkarka markuu yar yahay, markuu weyn yahay, ma kala culus yahay, mise da' ma laha? Aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa Cabdulqaadir Nidaara. Da' ma jirto, da' kasta ayuu kugu dhici karaa. Waxay ku xiran tahay nooloshadaada iyo lifestyle-ka wax la yiraahdo, saa wax cuntid iyo saa u nooshahay iyo saa u socotid, dhaqaaqaaga soo yahay ayuu ku xiran yahay. Waxaa jira dadka say u badan yihiin, saan kuu sheegay, iyagoo yar ama haween 85% dhiigkarka la sheego wuxuu kugu dhacayaa, waqti kastuu kugu dhici karaa. Laakiin waa idiopathic baa layidhaha, waa 85%. 15% waa kan dadka iska ilaalin karaan, maaragtay iska celin karaan. Haddii cuntooyinka yarayaan, cusbada yarayaan, kafeega yarayaan, ayay iska celin karaan, iyo cayilka hadday yarayaan. Waa tahay doctore, waa kuu soo noqon doonaa, waa mahadsan tahay daawadayaal. Markaan dhinacii telefoonada ayaan usoo gudbi doonaa,
dhaktarka toos ayuu idiin maqlayaa si toosa waxa uu joogaa xarunta caafimaad uu ku leeyahay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Wixii su'aalaha waa soo weydiin kartaan, telefoonadana waa idiin furan yihiin, saacaddaas laga bilaabo waana soo wici kartaan iyadoo dhaktarka maanta uu ka hadlayo dhiigkarka. Laakiin adinka wax allaalay, wixii su'aalaha aad qabtaan oo ku saabsan dhinaca caafimaadka ama talooyin ayaa soo weydiin kartaan dhaktarka. Waa mahadsantihiin, waana soo wici kartaan. Waa tahay doktore, cudurka dhiigkarka daawooyinkiisa haddii la qaato ma dhammaanayaa mise weligiis wuu soconayaa, wuu jirayaa? daawada dhiigkarka cabduqaar nidaara, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. daawada dhiigkarka haddii mar dhiigkar aad qabto, waa mar kasta inaad qaadataa, mar kasto inaad qaadataa ilaa abadiyan. Waa sidaan kuu sheegay, haddii 15% aan kuu sheegay aad ka tahay, haddii cayilka aad rido oo cuntooyin qaarkood aad dhaafto oo si fiican aad mataqaana dhaqaaqaagu fiicnaado, waa iska dayn kartaa, ma u baahnid. Laakiin 85% ama 85% nin sinka sisuu yaqaan waa idiopatic, mar kasta dawaa loo baahan yahay, mala deynga. Waa tahay. Marka saamaynta uu ku yeesho inta badan haweenka uurka leh ka waran, halo doctore, ma maqlaysaa? Cabdiqaadir, codkaaga ii googo'aya. Waxaan ku yidhi haweenka uur kale saameyn intee leeg ayuu ku yeeshaa dhiigkarka? Aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa, waa su'aal cajiib ah oo aad iyo aad u fiican. Dumarka uurka leh waxaa jira markay 7 bilood ay gaaraan ayaa waxaa ku bilowda wax dhiraada eclampsia, wax la dhaho eclampsia. Eclampsigaas wuxuu ka bilaabanayaa kaadida in mataqaanaa ay ku jirto brotein. Markuu brotein-kaas laga helo, sokor ayaa imaanaysa. Markay sokorta imaado, dhiigkar baa imaanaya. Marka dhiigkarkaas oo loo baahan yahay si fiican in loogu daaweeyo oo dawo fiican laga siiyo, haddii laga daaweeyo waa aad bay u fiicnaanaysaa, ilaa ay ka dhalayso waa la ilaalin karayaa. Marka ilmaha ayaa ti kale dhibaato gaaraya haddii dhiigkarka aan la dejinin, haddii muddo badan wiig ama 2 wiig haddii uu ku hayo, ilmuhu dhibaato gaarsiinaya. Marka waa jira dhiigkarkaas dawo khaasay leedahay oo la siiyo, methyl dopa dawo la yiraahdaa jirta oo la siiyo maaragtay dadka uurka leh loogu talagalay. Waxaan aniga aan ogahay jurub maaragtay weliba jarmanka 3-4 wiig 6 wiig waa la baaraa, kaadida laga fiiriyaa, ultrasound baa la saaraa, dumarka waa la ilaaliyaa. Laakiin si aad ogtahay Afrika de waa dhibaato, ilaaliskaas ma jiro. Kaadida marka goor hore la arko, brotein-kaas ayaa lagaa qabsan karaa oo lagaa wax lagaa siin karaa oo lagaa celin karaa. Haddii laakiin aad goor hore aan lagu helin, waxa waaye haddee dhibaata ka imaanaysa. Marka eclampsiga waa jiraa dumarka uurka leh oo ku dhaca, markay dhalaanna uu ku tago. Waa tahay doctore, waa mahadsan tahay. Telefoonada ayaan galaynaa. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam walaal, magacaaga? Magacaygu waa Nuur Sibriye. Ya? Nuur Sibriye. Nuur, xaggee joogtaa? Waxaan joogaa London. London? Haye, Nuur, maxaa weydiinaysaa dhakhtarka? Marka u horeyso TV-ga iyo waxaan u mahadcelinayaa Dr. Macow kaalinta lixaadda oo maanta xilligan aan joogno oo qaadanayo. Marka labaad, waxaan rabaa inaan weydiiyo su'aal ah dhiigkarka. Qof dhiigkar lagu sheegay haddii uu exercise iyo ama cusbada yareeyo, wax isbedel ma keeni karaayo ama dhiigkarka si loo baabayn kara ma jiraa? Waa tahay Nuur, waa mahadsan tahay. Doctore Nuur wuxuu naga soo wacay magaalada London, uu ku mahadceliyey shaqada aad hayso. Marka kale wuxuu leeyahay, qof dhiigkar lagu sheegay haddii uu cusbada yareeyo natiijo ma helayaa? Dhiigkarkii ma ka dhammaanayaa mise waa wax mar walba inuu daawo u qaato ay tahay? Cabdiqaadir Nadaare, aad baan kugu mahadcelinayaa. Nuurna aad baan ugu mahadcelinayaa. Reer Londonna waa salaamayaa meel kasta ay ka joogaan. Horta waxaa jirta Nuur, waxay ku xiran tahay dhiigkarka maxaa uu keenay asaga, ma
wixii aan sheegay oo idiopatic miyaa mise keliyaha ay ka yimaadeen mise wadnaha ka yimaadeen, haddii cusbada uu yareeyo oo haddii uu cayilan yahay cayilka uu iska rido dawada way ka tegaysaa, dhiikarka wuu ka tegayaa. Haddii uu yahay 15% aan sheegay, cilada hadday ka timid meel gooni ah ama hadday dhaxal tahay, abadiyan waa qaadanayaa. Cusbada hadduu yareeyo, daawada ka yaraanayso, dhiikarka ma dhibaayo, dhibaato uu keeni maayo, saameyn kalena meel kale ma geysanayo, sida wadnaha ama stroke ama waxaas ma ku geysanayo. Waxay ku xiran tahay cudurka, meesha uu ka yimid, asalkiisa. Waa tahay doctor, waa mahadsan tahay daawadayaal. Waxaynu weli ku jirnaa barnaamijkeenna. Hallow doctor, toos ayuu dhakhtarku iminka u joogaa xaruntiisa Islii, wuxuuna ka qayb galayaa barnaamijka Hallow doctor ee toos uga socda studiyena magaalada London. Barnaamijka waa soo wici kartaan adigoo dhakhtarka weydiin kara su-aalaha uu u baahan yahay ama aada u baahantihiin in laydinka haqabtiro. Waa tahay doctore, su-aal kale muhiima ayaa halkan taala. Midka dhiig Hallow. Ha, asalaamu calaykum. Wa calaykum asalaam. Walaal, magacaaga? Hallow, waa ka xunnahay, qofkaas wuu ka go-ay. Waxaan rajaynaynaa in mar kale uu kusoo noqdo si uu su-aashii uu qabay dhakhtarka uu u weydiiyo. Waa ka xunnahay, telefoonka ayaa ka go-ay. Doctore, waxaa noo sheegtaa. Hallow. Asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam. Walaal, magacaagii meeshaad joogtid? Walaal, Hargeysaan jooga. Magacaygu waa Hodan Maxamed Axmed. Hodan oo Hargeysa joogta, maxaad weydiin lahayd walaal dhakhtarka? Dhakhtarka waxaan weydiin lahaa in badan bay carabka fiilan igaga yaalleen sawde. Haye. Waxaan unanay gumaayaan laakiin way soo badanayaan. Finan carabka ka soo baxa miyaa? Haa. Haye. Maanta bas yara xanuunayaa, ninka kale xanuun iguma hayaa. Marka dhakhtar aad u tagtay ma jiraa iyo baaritaan aad isku samaysay? Xaggayga waxba waa laga waayay, wax walba waa la iga eego, waxba waa laga waayay. Marka xaggee ku yaallaa finanka carabka miyaa? Haa. Waa tahay bal Hodan, waa maadsan tahay dhakhtarkan weydiinayaa. Doctore Hodan waxay naga soo wacday Hargeysa, waxay leedahay carabka ayaa finan ama nabro iiga soo baxeen, wax aad qabtana dhakhaatiirtu iima sheegin in wax khatar ama cudura ay yihiin. Marka sidee arrintaa ay isaga daweyn kartaa ama ma ka siin kartaa feker guud waxa keena nabaradaas? Hodan, aad iyo aad baan u mahadcelinayaa reer Hargeysa ama reer Somaliland oo dhan meel kasta ay joogaan buwaa salaamayaa. Marka Hodan, waxa cudurka afka ay ka sheeganayso waxaa la yidhaahdaa mouth sore, waa jiraa, waa cudurka imaanaya difaaca jirka ayaa daciifka ah, difaaca jirkeeda ayaa daciif ah. Marka afka subaxii weliba haday soo toosta ayaa ugu daran fidanka maaragtay maalinkaas, xataa wax cunida kuma wanaagsana, wax ma cabi karto, wax ma cuni karto, wuu dhibaya. Marka waxaa jira dawo la yidhaahdo doctor mouth gel la yidhaahdo ayaa jira, doctor mouth gel, hadday daawada soo qaadato oo afka intay marsato ay mataqaana ku celiso xoogaa afka ku hayso 3-4 maalmood ilaa wiiki ka bacdi waa finger wuu baxayaa. Haduu alla difaaca jirka waa inay vitamiino complexi waxyaalaha sida raadsatay qaadato. Doctore, waa mahadsantahay. Qof kale ayaana soo wacay. Hallow. Hallow, asalaamu calaykum. Walaal, codka kor u qaad, magacaaga iyo meesha aad joogtid. Asalaamu calaykum, magacayga xaawaa la yidhaahdaa. Ya? Asalaamu calaykum, magacayga xaawaa la yidhaahdaa. Xaawa, xaggee joogtaa walaal? Netherland. Haa. Haye. Maxaa weydiinaysaa dhakhtarka? Dhakhtarka waxaa weydiinayaa caloosha meesha oo dika daaram la dhahay, caloosha weyn aa laga qalay. Caloosha maxaa lagaa qalay? Mindhicirka meesha hoose. Haye. Dika daarama la dhahay, caloosha meesha weyn markan dhinaca bidixda yaa laga qalay. Markana waxaa laygu yiri qiimo waa lagu samaynayaa, 6 bilood ay qaadanaya bishii 1 mar. Marka qiimogaas dhib maa iga imaanayo, dhakhtarka weydi. Marka la kusoo celiyo caloosha maxaa loo qalaya tiri? Caloosha waxaa laga qalay marka hore waan ka xanuunsaday, kadibna waxaa laga qalay, waxaa laga baxshay buro wax camalo, hilib baa laga baxshay.
dhinaca bidixda. Marka waxay dheheen marka waa cudurka oo soo noqnoqon kara waaye u dheheen ma fahmtay. Marka dhaqtarka qiimo waa lagu sameynaya oo ugu yiri marka saddex wiig camal aan qalanahay marka qiimo waa lagu sameynaya lee ugu yiri marka waxay qaadanayd lix biraale ugu yiri marka dhaqtarka waxaa weydiinaysaa inay soo noqonayso markii qiimoga la sameeyey kadib iyo inay soo noqonayn. maxaa lagu sameynaya ku yiri dhaqtarka tiifo maxaa waaye dhaqtarka waxaa lagu sameynaya oo uu yiri wax qiimo tarabi la dhahaa asigaa yaqaana. Okay haye waatay doctore xaawo waxay naga soo wacday Netherland waxay tiri calooshan ka xanuunsada dhinaca bidixda laga qalay marka waxaa la yiri tiri wax fiisa terabiyo oo timowmiya imow leelaado ayaa lagugu sameynaya ayaa la yiri maxay dhibaato ii keenaysaa cudurkaasi muxuu yahay. xaawo aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa reer Netherland meel kasta ay joogaan iyagana waa salaamayaa. marka waxaan rabaa inaan u sheego xaawo qalitaanka la qalay maqabsiin baa mise waa caloosha mindhicirta laga qalay dhinaca bidixda mindhicir keliya ayaa gasha ama waxaa galab beer yaray ama waxaa galab keli meesha laga qalay hadday caloosha tahay marka waxaa laga yaabaa inay wax ka xirmeen ama ay buro meeshaaska intay gashay oo laga qalay ayaa dhici karta. marka hadday taas tahay fisiotherapiyada waxba dee dhibaato wax weyn ma sheegayso waxaad u baahan tahay mataqaana oo degdeg ma aha haddii aad rabto waa sameyn kartaa haddaa rabtad waa iska dayn kartaa. hadday laf tahay laf intay jabto fisiotherapiya waa qasab laakiin caloosha mandhicir haddii la qalo wax dhibaato ma laha haddii rabto waa sameyn kartaa haddii kalena waa iska dayn kartaa. waa mahadsantahay xaawo waan filayaa dhakhtarka taladay uu ku siiyey inaad qaadatay daawadayaal telefoonada waa idiin furan yihiin weli waad ka qayb geli kartaan barnaamijka. halo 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 waa ka xunnaa qofkaas waa ka go-ay waana maqli waaye qofka ku xiga ayaan u gudbaynaa. halo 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 haa walaal magacaaga cali asalaamu calaykum. calaykum salaam. waa kana shaxamse hadal. magacaaga haa nadaara haa walaal magacaaga sheekh xamse sheekh cabdi miya haa sheekh cabdi xaggee joogtaa? London aan joogaa. London sheekh cabdi maxaa weydiinaysaa doctorka? doctorka waxaan weydiinayaa xanuunaa isku arki xanuunkaana mar hore aan kama jirin pressure ay sugar iyo pressure iyo cholesterol saddexda baa qaba hadda ayaamankan dambe ma soco kari ma soco kari haddaan socdo shan daqiiqo ka bacdi waa daalaya. waa daalaysaa miya? habeenkiina ma hurdo sukata afka waxay noqonaysaa dhagax oo kaleeta. meeqa jir da-daada waa meeqo sheekh cabdi? magasi maalinta waa fiicanahay waa laxda jir weyaan. yaa laxda jir weya lixdan miya? waa lixdan lixdan aa marka saddexda sokorta iyo dhiikarka iyo cholesterolkaba waa qabtaa? cholesterolka iyo bresiga saddexda baa qabaa. waayahay sheekh cabdi waa mahadsan tahay bal dhakhtarkaan u gudbinayaa arrintaada. doctore sheekh cabdi London ayuu naga soo wacay, da-diisu waa lixdan jir, wuxuu leeyahay sokor iyo dhiikar iyo cholesterol intaba waa qabaa, haddana muddooyinkan xoogaa culeysyo badana isku arkay, tala guud oo qofkaas oo kale da-daas jira saddexdaas cudur qaba, waxa ugu habboon aad siin karto maxay tahay?
شعبتي آذي أتبان أقوم بعد علنا يا رير لندن وسلام يا مركلة ملك سيجو جنبه وحنلاقي شعبتي هدي سد حلاس عذر وإسكوك التغي وآذي أتبان قطر وجرتا إسئلالي مدة وهريسه وحاب مهم أخ سكرت إسئلالي سكرت هذا نيم مركز في عنتهاي عندوين كعلاس كأسي بريش كباصة موفر يري خضار تبضي صعدنا بتغنى الصعو داود هذا نسيف وغاضو مركز لبعض وحنلاقي دي كركا لفت جيسة واحد فضت معها ويس كعشدان وين إسدلايان كوليسترول كان هدي دوي لا ذا هاي داود هذا سديع قاضته ولا جد جينا يا عندوين ما رجت سوق بدن وحسليت بدن يعصب ذا إيانا إسكيلالي هدي إنداس أسميس أمالي والبنا لبعضن دقيقة أتسعدت عذر كاجا بقول سنة تجاري كريسة دوا الله يدمو مهتن الدكتور غفك كلو كحجة هلاو السلام عليكم ولا العطكة كروقات ما جاي ماشي شوكتي السلام عليكم أبو مريم بالي ده نوروي خسارة مريم حقيت شوكتها نوروي نوروي ولا لو دكتور كان ربي واحد ديكر كوساب سنين ويديو هاي ديكر كمحاول ويدين سا حنون كلام ربينا ويديو يا ولا لو حنون كلام ربي ترك كلاينا كويديو وان ويدين كرتا حنون كلا هاي ولا لو واحد ربينا ويديو حنون وحاي هاي أبركة أو بين عميدك تا كعنتا لقطة أنت ماشى لوك مركز صعدت القفك وكيف جدًا تذكر كذا؟ قال كاسي حنون يسمى مركز صعد فطلق بيده سا عاد بيجي حنون يسمى مصبر بوما لسيرو يجي تاجي هاي عربته هسه أو لقص صعدنا عربت ماشى لوك كله ما تر بس ما جرت هذا ماشى الله دوق كذا وحير كذا شيء ده بعد ما داينو مصبر سنين يجي تاجي هاي هل كجرب كميدك تاجي ده شيء سا ولا بركانا وكل ده وحير كيره كريسنا بارتاسنا إن أنت قوبا من عمل المودة إنا بدلش عم إنا بدلش عمل. مريم دكتور موتة. مركان صبح مركان بيوكلوا سكشوا وغير النفسية. حناقي وسائد ما ده حقيبتها لك مع لك تا إلى حنون الس إيش إن كان مر مربى إلى حنون تا نرفسة هاي قيبتها ميد تقدر حنا دي كلام قبى. بقى تيرتو حيقوله هالمشان قارتها محيه تولي ن. لفها الدبده حورا وصوبحين مركا وادو النتيجة عن كوكا العائمين السنين مريم مريم دختر ما وطقتي ما وشاكت ابو واوشاكي ام اري وحاسي مريان لكن وحي شاكيان اركو بقنا عسيني وحاسي لاي هاي لبركة هالكاسي حنونيسو اما يقوده هاي عراشطة هاي وحي يقوده هن قورتا لفها وحي كسو بحدي بلاس كيدي مركا نيرفي تابانيسا وحاسا كوس جريني لكن ماشان دبركة الدكتور دكتور كسبه شرح حيان دقي سنة وحوله هاي برتا قف كلا جهيو في يدين كيو كلا الله هيو وقف بير كلا جهيو وحاس مان ده هاي وحاس أمريكا يوقف فلن مركب مريم نادي حقيت شوكتا نوروي نوروي وما تصدق مريم بل أنت هذا دكتور كان وجود بينا يا عديو آدم عطسن دكتور مريم وحين نقصه وعدي نوروي waxaa dhaaday muddooyinkan dhibaato ay haysata dhabarka dhinaca midigta ah ayaa xanuun iga haya waxa isu kay taagaya ila ciribta garabka dhinaca midigta ah wixii oo dhan way is haystaan walba waxaan ayaa qofka oo marka leedahay dhaqaatiirta marka u tagana waxay leeyihiin wax nerfaha isku taagaayo waayo hadana waxa laga qabanay ma jirto marka arintaas oo kale maxay kula tahay adii adban ugu baad cilnaaya maryan reer norway halkasta ay joogan walaamaya horta maryan waxa meeshan ciladan waxay ugu bilaabatay hawa ku dhacday ayaa jirta hawa ku dhacday هذا أقول لعذر لكن هذه يا محيط خمسة إن عدم بيك خمستي إلا متغنى أجحانتا إلا دبركا إلا لقطة معركتي أيوكا جاله مركو وحوي إنفلاميشن بالير هذا عذر كان وقبل أن كجرو إنفلاميشن بالير هذا حقايرو بارتان هدي الجلي ولا أجان كرا لكن غاتير تسعس كوم مشغولس
gabadha inflammation waxa la yiraahdaa qabtaa inflammation gaas waxay u baahan tahay 10 maalmood camal in la siiyo dawo inflammation ka biya iyo dawo maaragti xoogaa hawadaas gashay dabayshaas gashay oo isbedeshay oo inflammation isku bedeshay in dawo laga siiyo hadii dawada la siiyo way caafimaadaysaa laakiin hadii ay isku daahayso ay ku socoto muddo badan waa ku haraya ma waa la qabsanaysaa cudurkii bay la qabsanaysaa marka saa daraaddeed waxaan leeyahay dhakhtar aqoon u leh ha u tagto oo waxaan ka daaweeya haddii dhakhtar kale ayna heli karin dhakhtarka lafaha ortopedika kuwa la yidhaahdo ha u tagto kuwaas ayaa heli kara xal u heli kara mahadsani doctore maryana way mahadsan tahay ilaa laba qof oo ugu dambaysa ayaan fursadda siin doonaa si ay uga faa'iidaystaan halo halo asalaamu calaykum calaykum asalaam walaal magacaaga faadumo la idhaahaa faadumo xaggee joogtaa norway norway hayo faadumo walaal maxaad weydiin lahayd doctor macow dhakhtarka waxaan weydiin lahaa yacni hadda ka horaa waxaa la iigu sheegay crostrol crostrol haye marka indhaha korkooda aad ii bararaaya marmarna waa idegayaan marka daawooyina daawooyin u isiiyey marka markii dambena wuxuu yidhi cunadaada waa inaa kontrosha waxaa subagala waa inaa iska dhaafta haye marka way ugu soo noqotay marka dhakhtarkaan rabay numberkiisa waa maadsan tahay faadumo aad baan kaaga mahad celinaynaa doctore faadumo norway naga soo wacday waxay tiri hadda koor waxaa la igu sheegay crostrol indhaha korkooda waa ay bararayaan marna waa degayaan daawooyina waa la isiiyaa haddana way soo laablaabanayaan marka ciladaasi korostaroolka ma is wataan maxaase lagu xallin karaa maryan aada iyo aada baan ugu mahad celinaya mise faadumo aada iyo aada baan ugu mahad celinayaa waxaan leeyahay reer norway mar kale waa salaamaya waa run waa jirtaa kolesteroolkaas oo dhaxal uu u badan yahay waa fir ayuu u badan yahay marka indhaha geeskan ayuu wuxuu kasoo bixinayaa wax yaryaroo maaragtii oo kolesteroolka keena marka qaarkood badi way iska qalaan waa la sameeyaa laakiin waxa waaye haddii dawada si fiican ay u qaadato oo cuntooyinka ay iska ilaaliso ma kusoo noqanayo mataqaana waxaan kusoo baxaya laakiin waa jiraa cudurkaas waa dhaxal mataqaana haddii hooyadeed ay lahayn ayeyadeedaa leh ama awoweed hadduu lahay aabeed hadduu lahayn awoweedaa leh cudur oo fir a waa la isku dhiibaa waa jiraa kolesteroolku ku yimaadaa kolesteroolkaaga kontrool cuntooyinkaagana kontrool mahadsani doctore qofka ugu dambeeya ayaan siinaynaa si uu bal barnaamijka uga faa'iidaysto innagoo marayna qaybihii ugu dambeeyey gabagabada barnaamijka halo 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 waa ka xunnahay qofkaas waa ka go-ay waa tahay doctore gabagabadii ayaan joognaa waxaan jecelahay dadka ku daawanaya adduunyada dhan ay joogaan qaar waxay u tahay habeen qaar maalin qaar waqti qaboobay joogaan baraf waay bannaanka qaar kulayl waa la socon laayahay marka maadaama dhiigkarkan iyo aan ka hadlayna maanta isku simaa dadka dhan u saameynaa mise tala inaa kala siiso kii qabow jooga iyo kii kuleyl jooga ee ku daawanaya abdaqaadir nadaara aada iyo aada baan kugu mahad celinayaa laakiin dhiigkarka haddii qabowga aad joogto iyo haddaa kuleyl joogto meel kasta aad joogto waa isku mid daawada haddii si fiicana ugu qaadato waa ka degaysaa waxaa la yidhahdaa kuleylka markaad joogto uu dhiigga kacsan yahay ayuu ka karbadan yahay maaha raxab sax ma aha waxba uguma jiro hawada iyo dabeesha iyo climateka waxba uguma jiro qof walbaaba dhiigga suuqu qabo uu karsan yahay qaarna dawo badan ayuu u baahan yahay qaarna dawo yar qaar waxaa jira saddex daawaa laysugu daraa qaar laba daawaa laysugu daraa qaarna hal daawo ayaa ku filan oo uu qaadan karaa marka waxa waaye ummadda qofka bini aadamka waa si kastaaba nin kastaaba ninka kale uma eka waa kuu soo noqon doonaa hal qof baa yidhi ilaa barnaamijka laga qaybgeliyo halow halow waan ku maqlaa walaal walaal codkaa kor u qaad ha waan
اوكي مانشستر اكتيدا هاي مركا دينا عميليكتا اي حانونا اي وقت بدن الا قربت الا اي مضح دكت ايش وحا دنا اي حانونا الا جاح ماشي فيره وصاد هاي دكتر ما اوتكتين دكتر ما اوتك مركا ساكا دنان كي ما اللحا وحا انكسر هلانا مرا محاي ليه وحا ايد هانا في عن مالها مركا الا سدح سنة عمرا ساو حانو كجر كجر دكتر كينو سؤال كوي ديها لقيابا دكتور جبربا مانشستر نغسو وعدي ميل كدو وحي ليدهي ميديكتا لنا ميديكتا ايا حنونا ايا مدو دقاتير تمركا عطاقنا وحبدا اي مشيغان مركا محاد ويدين لايت سؤالة كاذيذا مكو قبيسا ويدي كاذيذا مكو قبيسا اي ولا مقجر رواي قبدا كاذيذا مكو قبيسا ايو كويري دكتوركا مقجر ايا تاي ماي كاذي ما قبيس كاذي وما قارسي سنة مركة دينا عاصل دا هذا هو ما يقدره كلاي صدن يلح صدن يلح سنة يشرتا كاذينا ما قبيس الدكتوري كاذي ما قبيس مركة وحان طلق وصيرا يا قبردان ماشي جوكتا دات يدقير وردنا وسلام يا وحان لي يا قبردان بنك الضمر كعيسك فيرسو كاذي هشتن حلقة فيريو حدي لنك ميدك تقوي هاي وحان لقيا ما اوكحانتا تبوين كي يوك عانتي إيني إيني كسعودان يوح لي رادو أدنك سيتس أيا جرا أو دومر كا قاسو أدنك سيتس وعلانو مركا تقتر كدومر كا هل حريرتو حدي او تقتر اكتر كدومر كا او ميشاس لغا فيريو وحبا كجرا ما سنة الدكتور أدبا ما سنة الدكتور وقتك أيا نوسا محوا إيدا وضي علينا سيو وضنو برامشكا dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Dr. Ali Macow Aways uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan geeska Afrika. Dhaqtarka waxa uu xaruntaasi geeyay qalab casri ah, hore waxa uu uga soo shaqeeyay waddamada Jarmalka iyo Ingiriiska. Ummadda Soomaaliyeed horta waxaan rabaa inaan u sheego inaan bishaaro u bishaareeyo inaan hadda wixii ka bacday aad naga heli kartaan Isli 12th Street Moonlight Hotel ka soo horjeedkiisa waxaan ugu qasbay inaan Isli nimaadna waxa way codsashadii baa badatay email badan baa yimid dad badan ayaa codsaday meesha wad naga dheeratay meel dheer baa degtay bay yiraahdeen hadda waxa iyo wixii ka bacday waxaan u sheegayaa in aan laga heli karo Isli xaafada 12th Street Moonlight Hotel ka soo horjeedkiisa horta waxaan rabaa inaan umada Soomaaliyeed u sheegay aan u sheego in ay ii iman karaan cudur kasta ay sheeganayaan aniga general medicine qaasatan uur ku jirta xagga dumarka xagga caruurta wax kastoo aad danaynayso lafaha waad ii iman kartaa faa'iido ayaad iga gaari kartaa insha Allah haddaba Dr. Ali Macow Aways iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan geeska Afrika gaar ahaan dalka Kenya ee Soomaalida ah in halka lagu daweynayo waxa uu xiriir la leeyahay isbitaalo waaweyn oo ku yaala Yurub gaar ahaan waddanka Jarmalka isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi sidoo kale waxa ay tiimka Dr. Macow Ali Aways ku diyaarinayaan hadii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya.